بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتها بوندا وديالي دلهان تيم بميلك استوى دوني دا دعلا دي ديكا تشوكتان كسو دوا دا مدكال وكم دا برنامج كيني تحانا هاي حكسي دي دور كني وحي نديرة دا ساري دونا حسلا مركا سينا انو سي قطر دير ويق دونا سامين تا دا غالي ودوني دا كوي يشي دولان كو روش كو قادي دل كي يوكرين ونا قبطينا هاي سكسو هرچي دير دنا عيادان يسكسو روين وحا برنامج كني ايغو مرتي اسلا مركا سينا الى فلانغين ايا حال داره كتا خصوصي احرمها دقاله هي سياسة دا عبدوهاب اسماعيل سنعون ودقن دالك سويدن وقهرين عبدوهاب كسو دوو برنامج كحوكسي ده يا سي بي اي تي في هادي عبدو ماسنتو ماندوي واد ماسنت هاي هادي اينو ان كو خورو مرنا برنامج كينالي ان وقهرين دقال كاني او كسي سيقيا هادا مدى هال بلا ان انو مدى انتاني لايك سعونا يو عيدين مسايدة لنسي مسا لغوسي درسادة قرشاه een kulan dad ayaa mar ku dhaco een saadaalada ku talagalay oo ay saxaa kulimo laha laba een meelood ayaan wararka laga helaa qolba sibay dagaalka u aragta media marka baaqto qolada reer galbeedku waxay kooranayaan ama ka soo warbixinaysa dagaalka meesha ka socda iyagu waxay aaminsan ama u jeeday doonaan waxa ay jeeyaan waxa la yiraahdo dagaalkii sidii lamood ayuu ku dheeraaday oo ku dheeraaday oo xagga ruushka ku talagalkoodii uu ku fashilmay وحرقهم الاعداد لسانه في لهين انا كنت حساب من وحا كانوا ينو شيغان ان عيدمدي اللقطه مقرن ساي يوكرين ان اد روسكيو عدديين احنا شيغان ان روس هو ارخص على بدن وكل الوقت كو دهراده انا كل في لهين ان عقل مركز اكتو خبره من التري قولده ايست اما ودمدن كل دحاتك عند قلبك هين وحن خليره اكو دغلدن يو يمن سريهان وحشين من روسكو وجد لبوا وجد لها لبوا وجد دي سكوات واحد إنه من سريهان يوكرين بابيو إذا ما تعرف هو يجوا هريو بابيو بقول كم بقول إذا ما مال عرقة ماله نوكلر نو قصدي يد كريه ماله أساسي جوها مقابل سب قرمز كي يسكو صعقة magalo inkiina uu hareereeyay marka waxa la yeeyay strategy uu kala hadlo okay state uu gaaray in inkastoo muddo inay ayay haddana wax la isku waafaqsan yahay in blank code plan A uu ahaa inuu magaalada qabsado oo garanaysa ay beddelo nidaamka mesh ka jira oo uu ka filayay inay dadku taageeraan taa waxa la yeeyay uu isu toogay marka plan B aya uu ka shaqeeyay activate gray oo blandiguna uu yahay blank labaad oo uu yahay inuu dhulka la simo oo flat inuu sameeyo magaalooyinka waaweyn marka taana wax muujinay muhiimka inuu bilaabay adigu marka laga eego dhinaca kale ee galbeedka ahayn wajiga kale waxay leeyahay ruush 100% uu gaaray ujeedadii uu kala ahaa kuwayn waa tahay in aan dhaqaalaha hadii aanu u soo noqono intii dagaalku socday saameyn nooma iyo dagaalaha dunida ku yeeshay dagaalkani inagoo xagga dambe ku arki doono una qabateenaha lagu soo rogay iyo saameynta keenay walow horeyn taas saameynta ku yeeshay wadanka weyn ee wadanka ruushka la dhaw oo weyn oo wadanka magaraasha dhaqaale ahaan dhisan oo ku jira wadamada dunida ugu dhaqaalaha badan ku jira oo noo dadka badan ugu wax soo saarka badan wax soo saarka waxaan ka mid dhigay la yiraahdo ama hanno qoto qamadii ama qoto saliida cuntada wax laga sameeyo sunflower tala raado ama waxa la mino qoyska ama hanno qoto gaas shidaal iyo birta kale laan nickel ka platinum ka titanium ka barium ka waxa soo dhan oo daruur u ah soo saarka adduunka haday warshad noqoto haday diyaar noqoto haday noqoto baabuur haday noqoto computer haday mobile noqoto oo sheer badan buu soo saari jiray marka dagaalkaas uu xusameeyay waxa uu ka mid dhigay loo jiray daruur loo ah soo saarka iyo nolosha aadamiga ba uu jeex weyn ka ahaa ruushku iyo ukraine lefteedu dagaalkaas uu sameeyay iyo uu keenay saxar barar farabadan ayuu ku keenay adduunka taana waa ka dareenay yurub waayo maadaama uu ruushku wax weeye waa wuxuu aad iyo aad u dhigtaa ganacsiga adduunka yani waxna waa dhoofiyaa wax badan wax badanna waa la soo dagaa ama Iraq iyo sida Afghanistan oo kale Iran si Iran ay noqoteen tii saameynta ay adduunka ku yeelay saameynta jiradma waa mid global ee magaraas ah dhaqaale suuq si qadde ay u dhaxto marka saameynta
وتاي ان انت بدو وحن مقلنا دل هبلايه انا قبتين بالغو سو روغي يا دلكاسي انا قبتين با سارن ان سيديدي با انا قبتين هولي با دكه دقاله هي ان سو قيب سمان مراحل نو ما بيس كلا مرا خاصا سامي كيش انا قبتين تو وهو وحي دغالكا بوكا لسو ادكس دير فيزيكال كما ميلتريغا وحا كسو خيرا دغال حنا كان قبتين تو ona qotinta wax weyn oo qofkii oo deeqnid la qotay ama de noloshiisi halis la geliyay jirtankiisa iyo iyo ugraasaaga intee iyo qof deeqkiisa la marka ruska ona qotinta lagu soo rogay wax u qaybsanta dhowr nooc ona qotinta koowaad waxa kamid ah ona qotinta ee hadal ganacsiga financial sanction ka kamid ah haday noqoto bangiyada haday noqoto lacag isku dirista haday noqoto kambaniyada haday noqoto maalgashiga dibadda haddii noqoto amaahii bangiyada dibadda ku lahaayay waa koow qaybta kale waa qaybta ganacsiga isku socodka iib dhoofinta iyo wax soo dejinta wax soo iibsiga waa labadaas ay u qaybsantaa tahay markii ku horeeyay ee ganacsiga tan kale maaliyadda kale ama financial scholarado waxaa ka kooban laga baaray bangiga dhexe ee ruushka wax laga fariisiyay 640 bilyan oo dollar oo oo lacag Mareykanka ah oo asal u haystay macnaheedu lacag ma aha dollar meel fadhiya waxa weeye bonds waxa weeye adduunku sharci keybsaday marka bangiga ayaa wuxuu leeyahay waraaqo lacag kala ah lacag u dhow nooc bay leeyahay taas oo dhigtay isbadal gelbayna anaga ala kul xaal waxa weeye dollar ba haystay oo adduunka meelaha kale u yeelay ama waraaqo central bank ku haysta 640 bilyan oo dollar ayaa laga fariisii aanu maanta bilaa حتى هذو أسد كهستي اللي هي مانتو الخالي يسوي سيرو يعني وحكرا له معي إن شارسكي أدونك وكلها كوشكو شكري مال بسدان يعني إن اللي يبسل كلي وح شارس مدي بونتس كهدو يعني وراقح شارس كاي وراقح بونتس كله لحظة إن اللي يبسل روش كله يعني إن أنا أنا عاجي كريم وحكرا لكم إذا بنجيا بي دين بالولي روح الولي أفر بقولي تضربات البليون إن تضربات البليون oo dollar ayaa ruushka lagu leeyahay oo bangiyadii ruushka lagu leeyahay ganacsiga iyo kambaniyadii iyagoo iska ma bixin karaan lacag iyo dhagax nabi tan macnaheedu waxa weeye marka lacagtaas la xamido lacagtii ruushka ee rublka loo jeeyay ayaa hoos dhacday 100% marka macnaheedu waxa weeye waa sixir bar waxa ma siibsan karaan dawladda waxa ma siibsan karaan taas waa tii ganacsiga waa tii dhaqaalaha tan kale ganacsiga waxa weeye proof waxa badan uu sameeyay jiray oo u daruuri ah soo saarkiisa haday uu dawl noqoto haday noqoto ciidamada hubka wax laga sameeyo haday noqoto mashiinada wax laga sameeyo haday noqoto dayactirka diyaaradahooda haday noqoto consumer booliska waxyaabaha la yeeshay shidaan ee madaxa talaagada hadda saar electronics oo dhan wada nolosha dadka asaasiga u ah taana uu sameeyay jiray in kala ma soo degi karaa taasoo dhaqaalahooda ganacsiga noloshooda saameyn weyn ku leh tan ma soo jeedin karaan waxaana laga joojiyay bangiyada xiriirka caalamka oo laga jiray systemka SWIFT kale raado la isku diro lacagaha oo ay ku jiraan koobi 200 wadan baa ayaa member ka SWIFT ka wuxuu message la isku diro lacagta bangiyada dhul ku wada xiriiraan koobi 200 oo bangi ama financial institutions baa dhulka isku dira maalintii waxa la isku diraa 45 milyan oo message baa dhaxmara systemka SWIFT iyo isku xirkina waa laga gooyay taasna waxyaabaha saameynta ku yaratay weeye waxaana ma soo iibsan karaan dhoofitaankiina waa laga jaray oo lacag tahay badan boqolkiiba labaad boqolkiiba soddon wax ka badan GDP gooda boqolkiiba labaatan GDP goodu waxa ku xirnaan ag sportka waxyaabaha dhoofiyaan ka mid ah qoondida saliidda sunflower tala raado iyo waxyaabaha mineral iska la raaxday ka mid ah nickel-ka and platinum-ka neonka oo u badan waxyaabaha laga sameeyo ka microchip process-ka laga sameeyo ama aluminum waxyaabaha laga sameeyo haday baabuur tahay haday telefoon tahay haday mobile tahay haday computer tahay haday machine tahay waxyaabihii aasaasiga u ahaa taasna oo wax ka soo gali jiray warfiniga dawladda ka soo gali jiray dakhligooda boqolkiiba labaatan ma dhoofin karaan marka qoray ku baxsadeen imanka wali ku soo dhaqaaq ayaa waxa weeye gaas iyo dhoofin jireen Europe ama jireen ويوم بيجي تاسو عليه تاني نلاش قط بركا ملا هنقول صوت بيهدنا صوت خابو وعركي ديارديه انجيادي
ganacsigii dhoofitaankii iyo la soo degistaankiiba intaasaa loo qeybiyey cunaqabateynta dhaqaalaha. Waa tahay ruushka markayn joogno cunaqabateynaha saameyn ba ku yeesheen, waad sheegtay dunida markaan u nimaadno caalamka saameyn nooc maa bay cunaqabateynaha ruushka lagu soo rogayay ku yeelanayaan, haday reer galbeedkii tahay, dee dunidii kale tahay, iyo haddee geeskeenin afrika ay tahayba. Ruushka cunaqabateynta uu saameyn xun bay ku yeelatay waxaa ka mid ah waxaa sixirbar yacnihii lacagtoodii lacagtu markay qiimo dhacdo boqolkiiba kontan bay qiimahood hoos u dhacday lacagtii rubalka. Taa macnaheedu waxay waa sixirbar, taa macnaheedu waxa weeye markii ay doonaan inay wixii ay u baahan yihiin iyagu isma kafeeyaan wax badan boqolkiiba boqol dee isticmaalkooda waxma soo saaraan, yacnii waxa ugu badan way lasoo degaan, inay lasoo degaan waa inay dollar kusoo ceshtaan ama lacag afrika ama yuan ha noqoto ama lacagta chinaba ha noqotone, taas waxay u baahan tahay inay lacag ku bedeshaan. Marka lacagtooda markay qiimo dhacday sixirbar qolka sukeeyey, marka alaabihii way yaraadeen ruushka yaalay la isticmaalayay, shirkadihii kala reer galbeedkii waaweynaa way ka baxeen, marka dhoofkiisii waxyaabihii adduunka u dhoofi jiray wuu yaraaday, ay kasoo geli jireen lacagta. Marka ruushka sixirbarka ee waxaan jeedaa dagaalkaas ama cunaqabateyntaasu saameyn xun ayay ku yeelatay, inkastoo sidii la filayay aanay ku yeelan, oo weli shishadaalka gaaskii way dhoofiyaan, yurub way u dhoofiyaan maalintii hal bilyan oo doolar baa soo qala. Swiftka ku xidhnaa oil and gaska, bangiyadii u shaqeynayay petrolka iyo oil and gaska, swiftkooda wuu shaqeynayaa oo yurubanka maarmayo. Taas marka waxa laga yaabaa muddada dhow uu la dhutinaya caqartii weli kumay soo bixin, haddii muddo sii socoto arrintaasoo dhaawac weyn bay ku keenaysaa mustaqbalka leer. Dhinaca kale yurub iyo adduunka way ku keentay, waayo ruushku wuxuu dhoofiyaa iyo ukraine marka laisu geliyo qamadida adduunka boqolkiiba shan iyo labaatan in ka badan, yacnii qamadida waxaa laga sameeyaa ruudhida, daqiiqda, wax kasta waa laga sameeyaa buskudka. Marka taas qiimihii kor buu dalacay, shidaalkiina gaastii shidaalkana aad buu dhoofin jiray, markaas suuqiisha shidaalkuna wuu kulaaday, wuu qaaliyoobay. Yacnii marka waxaa qaaliyoobaysaa alaabti wax laga soo saaray uu dhoofin jiray way qaaliyooday, gaastii iyo shidaalkii wax lagu soo saaray wuu qaaliyoobay. Marka adduunka waa si xun bay u saameysay, soomaalilandna adduunku bay ka mid tahay la ganacsataa, si xun bay iyadana u saameynaysaa, oo guri kasta oo adduunka ku yaala sixirbarna ku gaaraya maray xoogdina qaaliyoobay inay daqiiqdi. Markaa kahor dagaalka soomaalilan qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay, qaar ka mid a ganacsatada iyo dowladduba waxay shaaciyeen in shidaal jaban dalka la keeni doono. Imiko dagaalka iyo arartiisi foolaadiisiba ay sii adkaatayna, shidaalku mar kale ayuu cirka galay. Arrimahaasi ma loo aneyn karaa qaaniyowga iyadoo la hadalhayo in la jibinayo, haddana uu cirka sii galay inuu dagaalkani sabab ka yahay dheeraashihiisu? Waa loo aneyn karaa, waxaan isleeyahay waa loo aneyn karaa xiriir dulin ay saameyn toos leeyahay, maadaama soomaaliland ay ku xidhan tahay suuqa caalamiga, gaas shidaalku ku kacay suuqa caalamiga, xagga soomaaliland kama kacin. Marka waa dhibaato jirta, marka saameyn buu ku leeyahay toos, saameyn aad iyo aad buu ku leeyahay. Marka waa laga yaabaa dowladaha hadday waaweyn ay waxaysaa in iyagu reserve ay kabaan, way magaranaysaa ay iyagu iibiyaan marka reserve-ka ay soo daayaan, marka ay aad u yarayaan la dagaalamaha qiimahan kor qaadaya. Lakiinse dee inagu malihin khisaaf, dowladduna waxba gacanta kuma hayso, markaa toos saameyn boqolkiiba boqol ay bulshadii rayidkaad ugu yeelanayaan. Waa tahay ustaad, inagoo qeybihii dambe barnaamijkeena kusii siqaynaa, inta badan waxaan maqalnaa dalalka reer galbeedka internet ku bahowday iyo weliba Maraykanka iyo dalalkan kale Yurubtu in ay dalalka cunaqabateynta ay kusoo rogaan iyo aagaga ay cunaqabateynta kusoo rogaan inta badan saameyn badan laga dareemo. Reer galbeedku dunida kale dhaqaalahan maxay dheeriyiin, ma iyaga gaadhgareeyo dunida kale iyo kala maamula dhaqaalaha dunida oo dhan? Reer galbeedku dhaqaalaha blogas reer galbeedka la yidhaha adduunka iyagaa maamula, cidda kasoo saartada ugu badanna waa iyaga. Markii hore wejigii hore ay garanaysaa inay kusoo rogi jireen cunaqabateyn dhaqaale, waddamadii Afghanistan iyo Ciraaq iyo Iran marka loo eego waddamadaas dhaqaalaha adduunka kuma xidhnayn, waddamo waxaan aan miisaan lahayn. Lakiinse ruushka wuxuu ku xidhan yahay dhaqaalaha adduunka, yurub si qoto dheer ayuu ugu xidhan yahay, waxyaaba badan ay ugu tiirsan tahay, waxyaaba badan oo garanaysa dhaqaalaheedu yurub way ku tiirsan tahay, hadday noqoto energy-ga,
boqolkiiba konton gaasta way ku tiirsan tahay. Waa dhaawac iyaga laftooda ku yaala. Ruushka marka laga yimaado dhaawac ku yaala weeye, waxay siinsatay energy-ga, waxaa intii koronaha kor buu kacay, waxaa kamid a kaca keenay adduunku in wax la dagaalamayay environment wax la dhaahdo, waxay burburiyeen blantkoodi wax soo saarayay laga dhalinayay dabka yurub oo west weyn way yareeyeen wax soo saarkii facing out bay ku sameyen way burburiyeen. Renewable energy wax laydhaa bay u guureen oo dabayshii adduunku wax ku dhacday abaarta bayna wax la dhaahdo. Lixdan sano lama arag dabayshu hoos loo dhacday, marka energy-ga dabaysha laga dhaliyaana wuu weysmay. Halkii la doonayay levelkii la doonayay renewable energy-gana muu kabin kuwii kale blantkii iska baabiyeen sidii kale loo soo saari jiray, dhuxushii la gubi jiray iyo mineralskii laga dhalin jiray dabka. Marka horeba energy-ga crisis-ka lagu jiray iyo dagaalkana uu keenay wuxuu sii bacataaray dhibaatadii koronaha iyo dabayshaasoo yaraatay iyo renewable energy solution-kii loo gaaray garanta la doonayay oo la gaari waayey halkii laga doonayay. Marka yurub aad iyo aad bay ugu xidhan tahay arrintan energy-ga ruushka, saameyn fara badan way ku keenaysaa. Midda labaad, inay alternative aan waddo kale inay helaanna sanmaday qaadan mase inay ka marmaan ruushka oo ay middle east-ka u tagaan say sacuudi carabiya iyo imaaraadka uga soo qaatanan kara dhaqdhaqaaqayaan, way ka fogtay, way ka qaalisantay, waqtigoo baahantay iyo infrastructure ay kula dhiinqarayaan. Marka dagaalku sidaas waxaad moodaa inaanu sii socon karin munaqabateyntu iyagaano isdhaawacayaan. Marka waxay imanaysa wax la yidhaahdo damqasho kalama adkaasa oo la yidhaahdo mutually hurting stalemate, waxa lagu dhahdo af qalaad, yacnihi marka qolo kasta ay damqate u dalmaha dagaalkuna qoran uu sii socda. Marka munaqabateynta la saaray yurub iyadaas munaqabateysay, ruushkuna dhibaata kasoo gaadhay, marka saameyn fara badan ayuu ku keenayaa dhaqaalihii ay hagaayeen chinaha ayay xidhla leeyihiin. Marka chinahuna waa kani ruushka la socda, halkan waxaa muuqda inuu dhaawac kasoo gaadhay xidhiidhkii china ay isku xidhnaayeen. Marka adduunka waxa soo food saaray waxa la uncertainty waa tahay. Ugu dambeyn, ma laga yaabaa haddii abduhaabo dagaalkani uu sii dheeraado, isla markaana aad sheegtay in munaqabateynta ruushka lagu soo rogay saameynteeda laga dareemayo yurub iyo dunida kaleba, in reer galbeedku ay go-aankooda in munaqabateynta ay wax ka bedelaan oo ay sidii tooska ula ganacsadaan ruushka? Waa su-aal muuqata, laba wajibo way uga bedelmaysaa. Lama doonayo yurub waxay ka horreysan tahay dagaalku inuu yurub ku fido, yacnihi duqayntan iyo qaxuntiga barakaca qaxuntiga yurub sixun bay uga falceliyeen. waxaa kaloo iyaguna isbedelay yurub waxaa baryahan kusoo badanayay xusbiyadan ama ururadan lahaado xagjirka fog, ukraine waxaa haysta qola xagjira haysta, wadamada yurub waxaa kusoo inka xoog xoogan xusbiyada xagjirka oo dowladahooda culays ku saaraya, culays farabadan barasha farabadan ba dowladda yurub ku socda inay magaranaysa ay arrinta ukraine ay caawiyaan ay faragaliyaan ay kusoo dhagaan no fly zone macnaheedu waxa weeye inay neto ku dhawaaqdo inay hawada ukraine xirantay, hawada ukraine haday xirantayna waxa weeye macnaha diyaaradaha ruushka la soo rideeya waxbad baa lagu ridayaa. Marka warwarka la qabaa waxa weeye inuu dagaalku hadduu sii socdo, duqayntan iyo dhimashadan iyo quxuntigan yurub saameynta culays ku keenay yurubiyanka ee qaxaya inuu u gudbo dagaalada garanta wadamada jaarka oo dowladahii yurub waxa lagu cadaadinayaa inay tallaabo qaadaan. talaabada ay qaadanna waxa weeye dagaalka nuclearka bilaabmaya, imanko kale madaxweynaha ruushku nuclearka high alert buu ka dhigay, koobka isticmaalna waa deterrence of somali waxay ku noqonaysaa abhin, yacnihi in haddii tallaabo la qaado laga jawaabayo. Marka tawarwar kale waxa weeye laba xagga dhaqaalena warwar ka leeya haddii sii socoto waa digbax yurub socda, ruushkuna yurub buu kamid yahay. Yurub haddii dhaqaalahaasu dhaqaalaha adduunkana saameyn bay ku keenaysaa, in meel kale la tagaa ama meel kale loo dhexdana mutay qaadanaysa iminka maraykanku iyo waxaa eran noqdo iyo shidaalkeeda la soo qaado iyo venezuela, taasina mutay qaadanaysa. Marka waxaan isleeyahay ama loo badinayaa dagaalka laba wejiga ganacsi inaanu sii socon karin oo saameyntiisa uu yeelanayo adduunkana dhaqaalihiisa saameyn ku yeelanaya xun, nabadii adduunkana inay khaqad sii galayso maalin kastoo dagaalku sii socdana inuu ku fidi karo dagaalku daqiiqadii kastaba lama saarbaabin karo inuu fidi karo, taana waa lagu rumaysan yahay.
تاريخ لما كان إنه يوروب تلاقي في كوان وأكل عايز كلام في كوان وأكل عايز ميل دي لبقرة وخصوصا دي هنغاريا أستيريا تكلم بقرة عاي تكلم بقرة قصة دي بولن سيف فضت أيو رعي تاريخ هذا إنك استوبر جدا هو كان عسى قال لك سين رحبو ماذا لك سين مكا ورور كذا طبعا حلو لي إنه تلاقى قصة ما بينا بس مستعمله وتلاقى قصة وكان سايو وما تكلا يشوف لكن ها لبلا عصيات أو بود وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يحصل عليه هو أن برنامج المشروع الذي يحصل عليه هو أن هذا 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 waa khabiir ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha barnaamijkan waxa idin duubay isla markaasina farsameeyay Cabdirsaaq Ismaan idil haantay tan ku kulmi doono mid kale oo kala waxaan ku dhaafinaa amaana Allah